musharax xildhibaan Isaaq Cabdullaahi Cilmi oo u taagan kursiga hoob 110 ayaa maanta soo gaaray magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada ku soo dhaweeyay maamulka degmada, ururada dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo isugu soo baxay garoonka diyaaradaha isla markaasina ruxayay sawirada musharaxa iyo boorarka soo dhaweynta. Soo dhaweyn kadib, gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Siraad iyo gudoomiyaha dhalinyarada Garbahaar, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka oo goobta soo dhaweynta ka hadlay, ayaa goobta ka soo jeediyey kelmado soo dhaweyn ah oo musharax xildhibaan muxuu ahaa xildhibaan Isaaq oo maanta soo gaaray degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo si uu muxuu ahaa ololihiisa uu diyaar ugu yahay inuu u tartamo kursiga muxuu ahaa yaala degmada Garbahaar ee uu yimaado dadkiisa iyo deegaankiisana usoo booqdo. Annagana aan halkan ugu soo dhaweyno ujeedkana intaasu ahaa. Waxaan ku leenahay mudane xildhibaan soo dhawow, ku soo dhawow deegaankaagii, dadkaagii iyo muxuu ahaa bulshadaadii oo ku jecel. Muxuu ahaa dhammaan dadkan waxay u diyaarsan yihiin inay qoraxda u taagnaayo inay kusoo dhaweeyaan, kugu soo dhawey. Musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi, waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaan kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacaalaha kaa dhigo. Waad aragtaa bulshada reer Garbahaar maanta aday kuu soo bannaan baxeen, nasiib baad u yeelatay, xaq baad u yeelatay, xaq baad u yeelatay. magaaladaadii kusoo dhawow, deegaankaagi kusoo dhawow, dadkaagi kusoo dhawow, waxaanu bulshada maanta waxay usoo bannaan baxeen waa soo dhaweyntaada. Soo dhaweyntaada maanta waxaanu dad isugu soo baxeen, lama kala harin reer Garbahaar ee sakhiir iyo kabiir ee roole iyo caruur inta ka dhaxbaxda kusoo dhawow deegaankaadi iyo dalkaadi. Waxaan rajaynaynaa rajada alleeda ilaah ku shakiro, waxaa halkaas sugayna qabad iyo fanaan fara badan. bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta gobolka Gedo oo meeshaan isugu timid garoonka iyadoo soo dhaweynaysa xildhibaan Isxaaq musharaxa xildhibaan. Xildhibaan soo dhawow, anoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaaye bulshada dhammaanteed, waa ku soo dhaweynaynaa. Aad baa laguu jecel yahay, xilka aad doonaysana allah kugu soo saaray insha allahu tacaala, waa kugu ducaynaynaa. musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhaweysay isagoo sheegay in haddii uu ku guulaysto xilka uu raadinayo uu bulshada si dhab ah ugu shaqayn doono. runtii aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa soo dhaweyntan diran, sida sharafta leh aad iigu soo dhaweyseen magaaladeydii, oo aan rajaynayo insha allahu tacaala inaan noqdo xildhibaan dadka deegaanka danahooda iyo rabitaankooda iyo dadnimadooda ku shaqeeya kana duwanaado insha allahu tacaala xildhibaanadii hore deegaanka soo maray. Waan idinkaga mahad celinayaa muddadii dheereed ee aad qoraxda taagnaydeen. Insha allahu tacaala magaaladaanu tegaynaa, waxaanu samaynaynaa haddii ilaah yidhaahdo, si gooni gooniyana waan isu arkaynaa, si guudna waan u kulmaynaa insha allahu tacaala. Aad iyo aad baan reer Garbahaar idinkaga mahad celinayaa. Runtii soo dhaweyntaani mas-uuliyad culus oo aan horay ii saarnayn ayay isii saartay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, allah idin sharfo. Musharax xildhibaan Isxaaq Cabdullaahi Cilmi ayaa ka mida musharaxiinta u tartami doona kursiga sumadiisu tahay hoob 110, waxaana inta uu joogo magaalada Garbahaar uu kulamad kala duwan la qaadan doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Mawliid Jaamac Faarax Mawliid Galwa, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.